مجال هذا قال كعين وحاسين لوجسوا دوي رئيس الوزراء هو الدكتور عدول محمد علي قاس سيد وركان لوجسوا دري وريين حسن حسين حسن. waxa garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf Ahmed ee magaalada Gaalkacyo ka soo dagay wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dawladdi hore ee ku meel gaarka ahayd Barbasoor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadda ah xildhibaan ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya waxaana safarkiisa Barbasoor Cabdiweli ku weheliyay qaar ka mid ah ismada Puntland Barbasoor Cabdiweli ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf Ahmed waxana halkaas diyaar ku ahaa dad aad u tira badan oo muddo saacado ah ku sugayay halkaas waxana dadkaasi hoggaaminayay ururada haweenka ururada dhalinyarada iyo qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Mudug sidoo kale waxaa soo dhaweynta ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Mudug iyo ururka badbaado qaran qaybtiisa Gaalkacyo markii ay soo degtay diyaaradii waday Barbasoor Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdiga la socda ayaa waxaa qoorta loo geliyay ubax kaas oo qayb ka ahaa soo dhaweynta loo sameeyay barfasoorka waxaana Barbasoor Cabdiweli mid mid u gacan qaaday odayaasha aqoonyahanada siyaasiyiinta haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaas oo saf dheer ugu jiray sugayayna gacanqaadka xildhibaanka markii uu dhameeyay gacanqaadka ayaa ra'iisul wasaarihii hore Barbasoor Cabdiweli Maxamed Cali waxaa loo soo galbiyay oo uu salaan iyo booqashaba ugu yimid qasriga uu degan yahay Islaam Bashiir Islaam Cabdiilla Islaam Faarax waxaana Islaam Bashiir iyo Cabdiweli Maxamed Cali ay halkaasii ku yeesheen kulan albaabada ay u xiran yihiin kaasoo saxaafadda dibadda looga soo saaray markii uu kulankaasi dhamaaday ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaa loo soo galbiyay gurigii loogu talagalay in uu dego waxaana halkaasi diyaar ku ahaa dadweyne aad u fara badan oo aad u xamaasadeysan kadib ayaa ra'iisul wasaaruhu waxaa loo soo gudbiyay qolka nasashada waxaana halkaasi uu kula hadlay saxaafadda ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Barbasoor Cabdiweli Maxamed Cali ee wafdiga uu hoggaaminayaba ku soo dhaweeyay gobolka Mudug bismillaahir rahmaanir rahiim dadweynaha gobolka Mudug labadiisa dhinacba qaybta Puntland iyo qaybta Galmudugba maanta waxay gegida diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf Ahmed ku soo dhaweeyeen ra'iisul wasaarihii hore ee dawladda Soomaaliya ahaana hoggaamiyihii dawladdi lagu magacaabay badbaado qaran ahaana sidoo kale hoggaamiyihii barnaamijkii road mapka ee Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii iyo qarannimadeedii iyo dawladnimadeedii soo celiyay kana saaray marxaladii ku meel gaarka ahayd Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xalaynay ku soo dhawow gacmo furan gurigaagii hooyo gobolkii Mudug Puntland iyo Soomaaliya oo dhan kadib waxaa hadalka lagu soo dhaweeyay Professor Cabdiweli Maxamed Cali oo sheegay in uu aad ugu mahadcelinayo soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen dadweynaha reer Gaalkacyood aad buu maasan yahay gudoomiyaha gobolka Mudug waxaan runtii aad uga mahadnaqayaa shacabka reer Gaalkacyood labadooda dhinacba Galmudug iyo Burdaan soo dhaweyntii qiimaha lahayd ay soo dhaweeyeen aniga iyo dadkii ila socday farxad bay ii tahay aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan ku soo laabto oo nimaado soona booqdo gobolkan oo aan xildhibaan hadda anigu u ahay oon matalo inaan soo booqdo soo fiirso xaaladda dalku ku sugan yahay dhowr jeer hore ayaan nimid markii aan ogaaday barnaamijkii road mapka laakiin hadda aniga oo xildhibaan ah inaan ku soo laabto oon soo booqdo oon soo ziyaarto waan ku faraxsanahay arko una kuurgal xaaladda dalku ku sugan yahay soo dhaweyn fiican baan la soo dhaweeyay aad baan kaga mahadnaqayaa shacabka sida wanaagsan ee diiran inoo soo dhaweeyeen mararka qaarkood waxaan isleeyahay ammaanta intaas la eeg iyo mudnaanta intaas la eeg ammaadna mudnayn laakiin haddana waan ka mahadnaqayaa runtii wanaagga badan iyo sharafka ay noo muujiyeen shay baan ku wareejiyay xilkii ra'iisul wasaaraha cusub Cabdifaarax Shirdoon oo laftigiisu ah nin aan saaxiibnahay oo soo wada kornay
حالينا حفلة سقوطينا أيها ونوس وسيمي مدحوينها الدلكو ما أنتنا وحاني بيت عاصمة قبل كمودك قال كعيو كبعدنا كل دلك انت سكال أيها نسكود يدون أنا بوغضو ونشعب كسواركو فرصة مهرينين إن أنا تورك استيقى دقمك استيقى تقعد كور ما كده وحاني رجينا أنا كنت فرصة مهره أنا صوب بوغضو ميالا بضانا إيسا هرو إيوسو تقلنا صوب بوغضو إن شاء الله شعبنا دي أسوار إيسان نقو أنور رموحي عن صوغة بتاقي هاوشي قرنك الصومالية ميشا إمارة سهية ميشا أسعطو يغانا حالة دوضة نبتان وقادو انتا صنبانو إمد وحكا لقو أي بغشاد بساشنين المجرتو منتين آد بان ورنبا دي مرسد دحان مضاحت قبلك إيه شعبك بان أقوى ما هنرأي سودوين تفعان إن سودوية soo dhaweyntan aadka u ballaaran ee loo sameeyay professor Cabdiwali Maxamed Cali ayaa waxa ay ka ballaaran tahay sida ay hadda u muuqato Hassan Hussein Hassan Somali Channel Galkacyo